Assalamu alaikum wa salaamiya. Assalamu alaikum. Ramanad baydi salaamiya. Intina ku jirta. Walaalahay ka qaaliga. Sida madaxeeda ayaan soo galay anoo walay ga fiican yahay geedkan ma aqaano laakiin maanta ama caawi iga fursan weeyday in aan aamusnaado un ooyo kaliyato may maqashaan وحنون مركا داركتيد ومدادي او ودن كان شوغن وانا تالو ودن دادكو لكن كان او بشي اي عالم كاسي لها دادكو اوي يوانا مروغي سيوه وحنون وقرعن لكن تاسو لو حكوين إلهي مدو إنو قريويان ووحكو منان كن أو سنقه قرنا واغي نحب يبيئ هين سومالي اللي إنو قري إنو نتن أينو قدعدو محمد ديوك سلام أبو een waxa idin raba ina ay dhaho kaliya to Soomaaliye samir iyo iiman Allah inaga siiyo dhamaan ummadii Soomaaliyeed ummadeena dadkeena qiimaha iyo qaayaha laha ee aynu ku weynay qarax kan iyo intii qarax ay ka horeysay ee ka dhacay Soomaaliya waxaan rabaa in Ilaahay samir iyo iiman inaga siiyo oo hil wax inoo ma tarayso fadhi wax inoo ma tarayo maanta dhalinyara aynu nahay dad dhalinyaro oo wadanka u soo maqanayaynu nahay inaynu ciishono waa laga fiican yahay waxa fiican inaynu meel uga soo horjeesano cadawga wadankeena raba inay baabiyaan way ka weyn tahay tani mid maanta dawlad iyo lala dagaalamayo iyo diin baan ilaalinayna iyo waa wax ka weyn tan waxa lala dagaalamaya jiritaanka jiritaanka aynagu aynu jirno ayaa lala dagaalamaya nabad inaynu helo ayaa lala dagaalamaya waxa lala dagaalamaya mid inaga ina kamida inuu nuuxsad ayaa laga dagaalamaya wax kastaba ha ahaato aynu hal meel uga soo jeesano waxaan kaliya ta aniga hadal badan ma aqaano laakiin waxaan rabaa inaan idin dhaho samir iyo iimaan Allah idinka siiyo dhamaan intii faamin caruur inta ku hooyo beesha inta ku aabo beesha inta ku adeer beele inta dadkiisa ku waayay idinka kaliya dadkiini ma waayin anaguna dadkaygi waaweynay sidee caawa faamil walba oo maanta qof ka baxay ay ugu tahay maalin mugdiya ayay annagana noogu tahay calaa qof shaqsi ahaanteeda wallaahi qof walba oo maanta soomaali dhiig soomaali sheegto oo innaba ay soomaalinimo ku jirto waxa haysta faamil walba oo heer kaga dhintay meeshaas inuu qof walba uu kaga dhintay ilaahay waxaan ka baryayaa intii dhimatay waalidiintayo in ilaahay jannadii firdowsa ka waraabiyo in ilaahay dembi dhaaf uga dhigo gacan ka xaq daran ayaa dishay mid aan naxaynin ayaa dishay mid dhiig inay daadiso caadaysatay ayaa dishay ilaahay waxaan uga baryayaa in marti la jecel yahay ilaahay ka dhigo ayaan ilaahay uga baryayaa dhammaan muslimiinta oo idin walaalayaal samir iyo iimaan allah idinka siiyo annaga dhammaanteena waxaan ilaahay ka baryayaa mid dib dambe ilaahow qarax dambe aanan maqlin ilaahay wadankayga nabad iga dhig because waa daalanahay caruurteeda maanta waxaan u sheegnaa ma naqaano caruurteeda waxa aan maanta aadhaano hooyo wadankaygu saas iyo saas weeye ma naqaano ilmahayga yarkii wuu garanayaa qaraxa wadanka ka dhacay and is very painful waa xanuun waa xanuun marka walaalayaal isku duubnaada wallaahi waan caawa iyo xaliba waxay ahayd habeen madow isku duubnaada
إلهي ودن كينا نبض هاي نوغا ديغو إلهي دل كينا نبض هاي نوغا ديغو مهان تهرشكو قشو حمر أنيغو تغيطان كيغي أن تغي أنون تغين أيان شعلا هادانا مهان تا عاو وإيغا حانو بضان تا إنتي قرح إي أنون حمر تغين أن مقلي تشري وأي حمر أنا سو أركي أنا أركي حمر حمر يميل صومالي أي دكتو أما صومالي أي لاذا وما قلنت إلا قرحيو دادك تشوغان وما قلمان إلا لايو مركا فنتي وإيغا حنو بدايها قرحة كاني إنتي قرح إي أن مقلي تشري وأيو ماشي لقرحيو وان سو أركي دادكي وان سو برتي إلهي إلهي أمد ديدا نبرها كسو تبالي صومال نبرعد برعاد الله بيركوض اسكو مرسيو وانيكش على هاي إنا إذين تعسيه أمبان أصول دري ولا يفي عيان ليف محمد دي إيغا في عام محمد دي أبو هدوتي إلا سوا هذا والله إنا كسو عوار ربي هدر وحايسي لها داو عديد محمد دي وحيا بضنه نحدين نحدين وكل شيء مرك إلهي وحن كبر يا إن إلهي أمد دانو نحرستي إلهي أنا جانا هنو وطبا نحرستي Bye-bye.